madasha ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ayaa caawa soo gaasantay dood ku saabsan nooca xildhibaan ee Puntland u baahan tahay. Madasha waxaa ka soo qayb galay aqoonyahanno lagu casuumay haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda Cabdiraxmaan Cabdirasaaq isagoo ka warramay ujeeddada loo qabtay doodan. Waxaan ugu horreyn salaamayaa panelka iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyagu waqtigooda qiimaha leh caawa ina siiyey. Sidoo kale dhammaan ka soo qayb galayaasha madasha Bunsa caawa iyaguna waqtigooda nagu sharfay oo ka soo qayb galay. Mahad ballaaran baan u celinaynaa jaamacadaha kala duwan, ururada dhalinyarada, haweenka, xubnaha Bunsa, aqoonyahanka, axsaabta siyaasadda, intaas iyo marti sharafta kale iyo saxaafadda waa u mahad celinayaa. Salaan diiran oo ka shaydaabta ka soo go'day. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxyaabaha runtii Bunsa ay u jirto oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay bulshada wacyigeliso, u qareento, afka bulshada ku hadasho, gudbiso dareenka iyo rabitaanka bulshada. Waa yoolasha ugu muhiimsan oo loo aasaasay oo ka kooban tahay qaybaha kala duwan ee Bunsa 2018 markii la sameynayay. Waxaad la socotaan marxalad faasil ah oo kala goys ah, isla markaana Puntland ay maanta marayso ayaan caawa rabnaa mowduuca ugu muhiimsan oo laga hadlo inaynu ka hadalno. Maalmihii ka horreeyay maanta waxaanu ka hadlaynay khilaafaad siyaasi oo jiray, walaac badan oo jiray, baanu bulshada rayidka haddaan nahay runtii qayb ka ahayn, gacmihii isu gudbayey, dadka u kala dabqaaday dhinacyada kala duwan baan qayb muhiima ka ahayn. Waxaa Ilaahay mahadiisa marxaladdaas in qayb ahaan laga soo gudbay, oo laakiin ay qaybo kale oo waxyaabaha ugu muhiimsan oo biyo dhaca marxaladdan kala guurka ah aynu u soconno. Sidaa daraaddeed, maadaama bulshadu ay tahay cidda waddankan ama rabitaankeeda iyo himiladeeda ay rabto inay aragto, bulshada maadaama ay ka soo dhexbaxayaan dadka raba inay bulshada hogaamiyaan oo ay ugu muhiimsan yihiin waxa weeye sharci dejiyaasha ama wakiilada ama majlis shacabka waxa loo yaqaanaa ama xildhibaanada. Marka waxaan runtii aragnay inay munaasib tahay xilligan in bal aan isweydiino wakiilka ama majlis shacabka ama xildhibaanka aan rabna muxuu yahay mufiidu ah anaguna naga maqan. Marka inaad ballaarisaan baa fiican lahayd. Kolo waxaan u malaynayaa mar haddii xildhibaan iyo dowladdii la yimaado waxa ugu horreeya la isweydiiyey waxa weeyaan u malaynayaa oo laga hadlo waa arrinta waxa weeye waa mas-uuliyad, qof mas-uuliyad qaadaya weeye. Marka kuwishanka waxaa hoos taalla, yacni qofkan aan dooranayno mas-uuliyad ma qaadi kara weeye. Qofkan u baahannahay waa noocee, muxuu sifooyinkay leeyahay, tilmaantiisu maxay tahay, in la weydiiyey waa maarmaan. Adduunyada kale oo aanu kolo soo marnay, qofka madaxweyne lagama dhigo, wasiirna lagama dhigo, xildhibaana lagama dhigo ilaa si fiican loo baaro, xataa caafimaadkiisaa la baaraa, dhaqaalihiisaa la ogaadaa haysto, aqoontiisaa la fiiriyaa, relationka uu dadka la leeyahay, skilliskiisa, communication skilliskiisa xataa waa la fiiriyaa, wax walba qofka laga baaraa, shahaada iyo aqoonta uu leeyahay, qofkuna aqoon leeyahay. Haddii qof jaahil oo waxba aan garanayn aad baarlamaanka fadhiisaan, dee waan dhulka ka ridayaa, shuruucda ku indhi karaa, baarlamaan wax sahlan maaha. Waad ogtihiin dabcan inaba gaalada kama aanu baran, laakiin waxaad ogtihiin in dowladda islaamka, caalam islaamka, culimada islaamka waa dadka ugu horreeyey oo ka shaqeeyay, sheegay systemka iyo nidaamka si uu u dhisan yahay. Saddex bay u qaybiyeen, maama wardiyo oo jaamacada caalamka Oxford hadaa tagtaan iyo ii sheeg jaamacad dalyaan iyada Boston ku taalay iyo kul jaamacada hadaa tagtaan kul buugta saa laga dhigaa, iyadoo carabiga English baa loogu bedelaa, waa ay dhigaan. Marka suulda tashriiciya waa baarlamaanka, waa nalka sharciga loo dejinayay weyn. Waxaa ku xiga suulda qadaaiya oo jaajiskiya, waxaa ku xiga suuldadi tanfiidi. Inagu mushkiladeena Soomaaliya waxaan xoog saarnaa xukunka keliyaanu saarnaa, labadan kala ka khatarsan, labadan kale oo la rabo dowladda laftigeedana isa ku hayaan, waa ay baaraan, waa ay dabagalaan. Nin doctoraa ka sameeyey jaamacad Syracuse ku taalla oo Sacuudiya wuxuu mar iiga sheekeeyey anoo Toronto jooga, buugu qoray nin Islaam Ibn Taymiyya oo yahay asiyaasata baynaha arraaci walraciya, baan wuxuu yidhi outline ka soo sameeyey English ahaan, waxaan u geeyey supervisor-ka, markaas wuxuu igu yidhi
you are lying to me. Then that's shaking Sammy. They can scream to what I'm not caring to me. Boogie left his own caring. When you work a boogie arcane, oh, I'm English, you are good at you. Why you are here to be real, but I'm not even so أولاً كبوب تامي ليدرز كني عمود الواحد اللي قرر بعدين يجي سورة سين. مركب مشكلة ده هي ستة. سومالي إدوكيش كده تقوى الروح كلامها. وحوي دين تي بيجون قرانا ينن. ودين تي بعلا برانا ينن. أو بعلا فعلا يا. صح ما عرنتي. أنا وده المسلمين اللي بنسيب ولكن هذا هو شيء غي. الشهادة إلهي قام مركب ما حسر هذا. سؤال بعد السعودية ده سؤال مركب بعد واحد ترى هذا بعد ويدسا. ما الفرق بين المسلم وغير المسلم؟ أرتبع عندي فاجرين. مسلم حوية هاي نون مسلم حوية قد كان أربان كان قرن كرموتي وقف مسلم كان وقف ولال كان احترام كامدا أدبان أقوم هاد علي بونسا قبان قابضا برنامج كان قروح هذا بضان يوعي قلين تا أي بلشدة وعي قلين نيسو ونهانتي دور كاني ودور كا دمان أورغانيسيشن دا سوسايتي وشقية أوردن jaamacada naftigooda waa dowrkii la rabay inay qabtaan ama ardaydu ay qabato iyo dadka aqoonyahanka ah oo dhami sababtoo ah in lagu fiirsado odayaal kaliya inay masiirka umadaan cidii hagi lahayd ay soo xulaan sax ma waxay u baahan tahay inagoo dhami inaynu contribution ku wada leenahay marka in dhammaan institutionska oo dhammi ay ka wada qayb qaataan wacyigelinaha noocan oo kale ahi aad bay muhiim u tahay unsaana aad baan ugu mahadinayaa waa u jeeday ilaa 10 town halls town hall meeting kala duwan oo mawaadiic runtii aad u wada qiimo badan inay qabanqaabinayaan ama ay qaban doonaan kelmadda insha allahu tacaala aan rabo inaan halka ka soo jeediyo waxay ku saabsanaan doontaa waa maxay roolka qofka MP-ga ay ku leeyahay service delivery dawladda ama government-ku ama system-ku inuu service-ki loo baahnaa deliver gareeyo accountability and oversight responsibility of MPs waxaan kala yidhi insha Allah ta'ala wax ka tilmaami doona xildhibaan ama wakiil gole noocee ah baan u baahanahay inta marka intaana ka hadlin ka hor runaantii waxaan oo dhami waxay ka farcamayaan way noogna hadda inagu qaabka ay ku yimaadaan iyo cidda soo xusho xildhibaanadeena laakiin waxaan oo dhami salig waxay ku hayaan oo muhiim ah in aynu ka qayb qaadano si aynu u bedeli lahayn waxaan loo yaqaan social psychology haddii dadka mindset-kooda iyo dadku qaabka u fakarayaan haddii aan wax laga bedelin qaabka hadda aynu ku xulano xildhibaanku wuxuu ahaanayaa sidii aynu ku bilownay 1998 sababta cycle-kan shantii sanaba the same cycle baa soo noqda waana nasiib darro run ahaantii inaynu xilliga kan after 25 years oo systemku inoo jiray inaynu dib ugu laabanno square one iyo qaabkii aynu ku bilownay qoladii u horreysay lagu soo xulay waxa weeyaan runtii waa nasiib darro saa daraaddeed waxaan u baahanahay in bulshada social engineering inaynu dib u samayno oo qaabka bulshada ay u fakarto social thinking qaabka influence ay isugu yeelan karto social influence iyo social behavior in wax laga bedelo oo dib loo daraaseeyo mawduuca aynu ugu baahi badan ee ardayda in loo dhigo jaamacaduhu ay dhigaan oo dhan soo kordhiyay waa social psychology haddaynan kaa wax ka qaban weligeen waxaynu taagnaynaynaa meeshii baynu taagnaanaynaa shan sano kadib haddana tabti baa la isugu qabanayaa maqof iyo cod baynu aadnaa ma lixda lixda baa lagu noqdaa odaygee baa soo xulaya intii hore miyaa ku darsanaysa iyo wax lamidka the same questions baynu weli isweydiinaynaa 5 years later golaha shacabku waa representative oo bulshadii oo dhana waa model iyo namuudaj matalaya bulshadii oo dhan saa daraaddeed qofka halkaa tegayay waa muraayadii dadku reflect garaynaysay waa innaga ina matalayaan matalaad bilku leeyahay shakhsiyadeenna
دقن كنا قاب فكر كنا أقوان كنا وحقبت كنا وهذا كم تلاقيه وقف قال قاعد تجيء ونموذج أنا كي أذكى إيه بالشدة كم ذوي ساترات الحين أبها أنا إن قف the right person إيه بوس كا كوه بون إيه بالشدة أن قان كرا representative ومهم جدا أقول شقاد وقابنا ياي وشقا مسيرية مجلس كاس أوكله وتجي وحلو يقانا مجلس الشورى إسلام كوه حتى السياسة الشرعية شو عبد الناصر بحكت المعامل كتب تلقى قري السياسة الشرعية الشورى وهي كل هذه أهمية فربضا إلهي الله سبحانه وتعالى قرآن سحيره وشاورهم في الأمر مركب مجلس الشورى شورى ذو مركب ملزمة بام سواء معلمة وهي لا لقد وضع كم تساس شغير شورى ذو ملزمة ميام سواء معلمة ما حالا وضع ملزمة ميام سواء معلمة ملزمة عن وحي أي سوى سارته ما كو خسبينه انتظر كم مدح ذاين لقاتان بس كما خسبنا بس كما خسبنا فاكت علماء معاصر كورم وحي اسكوا فقسين إنه ملزمة تاين ووحي شورى ذو كصوبحة إن هو كخس من يقف كمركة ثلاثة هي إنه راع أو كخس إنه ملزم إنه كتاعي. ذلك شورا بحين يعني وحلو يقان أهل الحل والعقد أهل الحل والعقد أهل الحل والعقد مع هذا وذا قف كنت فركره حين كره. ذلك عدا يحكم كنت مان وحنا حلين كروي. ذلك أسمرك وذلك مسير كأني ودمي قوان كجاري. قف كاسي مركا مجرد إنه يسوق ربك ليه أما أقول لك هايست أما سمها أو إنفلونس وليه إنه كنت أقمع ركبا هذا هو الشيء كينا يوحان أخرنا يمانت إنت سفر كسوا بوك اللي يرادو بيترس برينسيبول بوك كاسي وحا لغري 1960 ساقو فريا واحد كدام لغري كرتان جوجل كا آد بو يانترستين وحلي سمها أو سيستم إسكا حيرار كيغالي قف كستاي وحقاري دونا level of incompetence level of incompetence مركا قف كا إنا successful كوتا هاي الشقادة هاد آد هايس هي بوسيشن كاد آد شوكتا معنى هادو ما ها بوسيشن كا كاسر رأي إنا تكون نقوم دونتا successful أما بوسيشن كا لا تكون نقوم دونتا وحبا هي another level of competence another level of skills وحاج ربوك كلاو اللي يرى هادو what got you here won't get you there. Waxa position ka ku soo gaarsiiyay. Kuma gaarsiin doono ka kale kuma gaarsiin doono. Dad badan marka hadda raadinay inay xilbaan noqdaan oo isu arkay social and self gratification. Wadaagtiin Maslow's hierarchy of needs. Qofku مستوى waxaa jira oo hadba wax ka fakaro mar psychological needs mar biological needs mar baa jira qofku uu مستوى xoolaha ba waa aragtay markay barwaaqada la joogo bay qooqaan abaarta xooluhu ma qooqaan soo ma garan sababta level wuxuu gaaray self gratification markaan in needs ka uu yahay inuu helo power inuu maareeyo position of authority ayaa laga qofku inuu soo arkay inuu u baahan yahay laakiin taa macnaheedu ma aha إنه يهي ترهاد بيرسون أو كوهابون إنه يهي معنى هذا ما صادر هذا قفك رباء إنه حلمان نقض أما قفك أي تاي إنه نحلان إنه حلمان نقض وإنه ما تكرين كرو أفرز أرنكاس وإنه ما تكرين كرو شقد لغا رباء حلمان إنه قفته وذكت إن أرغانيسيشن ندا إيو مركا قفل رباء بوسيشن لوقاته وحالا في قفك ريكوارمنت desirable essential maxaa qofkaasi ma maat gareeyay ma fit gareeyay qofkaasi shaqada noocaas oo kala maxamed maxamud jaamac telefishinka iyo raadiyaha dalsan garow